الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس هل كان وحرنت اللوحان عنيو ardayda agoonta ah iyo sidoo kale kuwa rajada iyo kuwa danyarta ee Maamucuude Foundation waxaan maanta soo booqday macallimad Ismahan oo kamida macallimiinta had iyo jeer u garab taagan agoonta iyo danyarta kana mid ah macallimiinta qurba joogta ah ee magaalada Muqdisho maanta soo booqatay macallimad Ismahan Cabdi Xuseen macallimad Ismahan Carabeeto waxa ay kamid tahay maamooyinka had iyo jeer garab taagan caruurta agoonta ah iyo danyarta waxa ayna sidoo kale kamid tahay qurba joogta Soomaaliyeed maanta ayaa waxa ay soo gaartay dugsiga Daarul Muttaqiin ee ka mid ah dugsiyada lagu xanaaneeyo caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta waxana dugsigan si toos ah gacanta ugu hayo walaalaha gargaarka agoonta ee Maamucuude Foundation macallimad Ismahan ayaa waxa ay kormeer ku sameysay qaybaha kala duwan ee madrasada Daarul Muttaqiin gaar ahaan qaybta jiifka caruurta xanaanada iyo sidoo kale qaybta caruurta ay ku bartaan diiniga iyo maadiga kormeerka kadib waxaa warbaahinta la hadlay macallin Abshir Haare ahna maamulaha iskuulka Daarul Muttaqiin sidoo kalena ahna agaasimaha guud ee Maamucuude Foundation Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin wa bihi nasta'iinu 'ala amri ad-diin wa sallallahu 'alayhi wa sallam ba'd assalaamu 'alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh salaanka ba'di maanta waxaan joognaa dugsiga Daarul Muttaqiin oo ku yaalo Muqdisho gaar ahaan Yaqshiid waxaan maanta noo martiya aan ku soo dhaweynay Ustaad Ismahan oo kamid ah dadka aan ka shaqeeyo dacwadan aan agoonta ka shaqeeyo waxaan leenahay jidakala qayb jidaa oo maasatay saddexdeeda Cali Ismahan waxaa yeelay yacni waqti qali hayna soo hurtay waana soo booqatay waxaan leenahay shukran maxaa nebi wuxuu leeyahay yacni xadiiska wuxuu ahay qoftan yacni dad ku shukran ilaa ma ku shukriyo waxaan leenahay jidakala jidaa ku soo dhawow ugu dambeyn waxaa warbaahinta la hadlay macallimad Ismahan Cabdi Xuseen macallimad Ismahan Carabeeto waxa ayna u mahadcelisay dhammaan qaybaha kala duwan ee ka qayb qaatay xanaaneynta iyo waxbaridda caruurtan danyarta ah waxa ayna si gaar ah ugu mahadcelisay aas-aasaha ururka Maamucuude Foundation Titoreso Cuudey Cumar Yuusuf Bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo maaragtay Daarul Muttaqiin ama madrasada Muttaqiin oo maaragtay intaanu caruur ah oo Muqdisho ku taalo oo intaanu caruur ah joogto gabdhana ay noo xarisan yihiin maasha allah tabaarakallah maanta soo booqday ilaahay subxaanahu wa tacaala gabdhaha maamulka ee meeshaan xoolaha ku bixiyo oo ilmahan kafaalo qaaday waxaan ilaahay uga baryayaa subxaanahu wa tacaala inay noqdaan dadka anfaco liyaana nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii u yimid saxaabiga ahaa uu ku yiri yaa rasuulallah acmaashu ilaahay ugu jecel yahay maxay tahay waatuu nabiga lahaa anfachum linnaas yacni dadka anfaco ayaa ugu fiican marka ilaahay waxaan ka baryayaa dadka anfacdeen waa kuwana maanta miriheeda guranaysaan qur-aankii qaar dhammaynayaan suuratu baqara maasha allah tabaarakallah qof maraay waa qof liibaanay wa marka ilaahay subxana watacala waxaan ka baryayaa maamooyinka ilmahaas kafaalo qaada agoonta ah iyo gabdhaha kafaalo qaada inuu ilaahay subxaana watacaala fii miisaan xasanaatum ilaahay idiin saaro لأنه هو وحيابها النبي عليه الصلاة والسلام لغول الرفيق جنده وطول لها النبي عليه الصلاة والسلام قفكي كفالة قادة يتيم أني أساق وحن كنا هاي كهاتين مركا لبدا فرود معناها النبي قتل ماما أنه حيطة هاي أني أساق جنده إسلقلينا مركا إلهي وحن كبر يا إلهي سبحانه وتعالى إنه إلهي إنك أبا المريو ما موينك المهان كفالة قادة أغونتا أو حرمها أن أرسي أو حرمها إبدينيهين ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah idiin saaro maanta kuma ekaanayso booqashadeyda insha allah waan soo noqon doonaa ilmahaana waxbaan ka qaadan doonaa annagana biidnillaahi tacaala gabdhaha waxaan ayagan u dardaarmayaa gruubka aan mas-uulka ka nahay watacaawanu calbir wataqwa inay ayagana ma aragtay ilmahan ay waxba ka kafaalo qaataan waan idiin soo bandhigi doonaa biidnillaahi tacaala jazaakum allahu khayran maamooyinow ilaahay miisaanka xasanaadka allah idiin saaro waxay noqotay maanta magaalooyinka soomaaliya meelba ku yaalo waxa dadka anfaca un waa hooyooyinka marka ilaahay waxaan ka baryayaa hooyooyin caruurtiyooda iyo ayagaba ilaahay islaaxiyinu ilaahay idinka dhigo baarakallah fiikum waxay noo ballan jannada nabiga u ballan qaaday ayaga agoonta insha allah asalaamu calaykum maxamed amiin cabdirazaaq aadam macalimo warbaahinta M24 magaalada muqdisho